دار السلام بنك عدانو نهاي أنو يمكن كأوتش هاي السنة ويجونا كنا وحي قدونا إن دتك دخل جود يري هاي يجانا غريو أي كاري كران أنو دسنو إسكمل كويا مشاريع دا مال جلينة هكلا قفكي كونتراك هايستا قفكي فكرات هايستا قفكي مارك تاي أي إنفستمنت أوباهن أو لوجكا إستجنا هديلا هاي ده دار السلام بنك باو ديارة برنامج كلا ده إيميل جلي oo ku dhex jira adeega dhaweeye oo isagana qof kasta oo mushaarkiisu Dar es Salaam Bank ku dhaca uu xaq u helayo inuu maaragtay maalgelin dalbado especially waxyaalaha yar yar ee guriga looga baahan yahay oo furniture-ka iyo dhalinyarada guursanaysa iyagana hadii la heeyo kaas aan ugu tala galay qofka maaragtay adeega dhaweeye ku dhex jira halka ka eega suuqa dhex yaala waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan xadhig ka jarnay mashruucan weyn روكس غاردن او ماركت هي اها ريادي مدة ديران كوريون اني ديساين كاكا بلوناي مالغلين تيدي سوكيناي هدان هاي دار السلام بانك كانينا ما هكيو غوري ايوا كيو غوينا ماركت هي استاغ ايو ماركت مشروع كلا بورت كلا چيحان كويا اللي استاغنا لأداء راكسان او اسنا دوان حاري غلقة چاردونا دي لهاي راهدو دار السلام بانك sida aad aragtaan oo dhismayaashan iyo maartay mashruucan oo malaayiin dollar ugu kacay iyaguna waxa jira mashaariic kala fara badan oo qof qof iyo group group oo iyaguna magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale baan ka wadno taas oo waliba aan ugu baaqayna dadka maaragtay iyaguna u baahan inaan wixii suurtagal odhan kala qaban doono hadii la yiraahdo waxaan iyagana maaragtay Dar es Salaam Bank hadaanu nahay aanu imika u jahaysanay oo iyaguna ka noogu xig doona in dadka dakhligoodu yar yahay iyagana guriyo ay kari karaan aanu dhisno isku meel ku yaala markii hore qof kasta gaarkiisa aan ugu dhisi jirnay alxamdulillaah kuwaasna waa lagu guuleystay waxa kale oo iyadana maaragtay ay tahayna halkan ka xuso maaha guri dhisis kaliya mid sare iyo mid weynba mashaariicda maalgelinaha kale qofkii contract haysta qofkii fikrad haysta qofkii maaragtay any investment u baahan oo lojka isagana hadii la yiraahdo Dar es Salaam Bank baa u diyaara waxa kale oo iyaduna aanan maartay hilmaami karin haween weynaha oo iyaguna maartay u baahan inay savings sameystaan oo ay bartaan sida loo save gareeyo loona maalgeliyo iyagana waxaan u diyaarinay iyaga iyo dadka kale rag iyo dumar bale barnaamij kale yiraahdo email gali oo ku dhex jira adeega dhaweeye oo isagana qof kasta oo mushaarkiisu Dar es Salaam Bank ku dhaca uu xaq u helayo inuu maaragtay maalgelin dalbado especially waxyaalaha yar yar ee guriga looga baahan yahay waa haday tahay talaagad waa haday tahay mobile waa haday tahay cooker waa haday tahay gas waa haday tahay halkay u dhimatay oo furniture-ka iyo dhalinyarada guursanaysa iyagana hadii la heeyo kaas aan ugu tala galay qofka maaragtay adeega dhaweeye ku dhex jira halka ka eega suuqa dhex yaala ka ugu weyn ugu weyn ugu weyn maaragtay maaragtay sanadkan soo kordhinay uu yahay qaar kale fara badan baa jiri doona iyagana maaragtay iyagana dad fara badan aan u fidinay haday tahay caafimaadka maalgelintiisa waan wadnaa haday tahay maaragtay waxbarashada maalgelinteeda waan wadnaa haday tahay maaragtay xataa xajkii cumrada dadka maaragtay ay ku adkaadeen facilitation kooda waan wadnaa Dar es Salaam Bank wuxuu yahay maaragtay si loogadeeda ku taalo sidii aad financially dhaqaale ahaan saad u guuleysan lahayd haddaad weyn tahay oo xoolo weyn haysato waxaad u baahan tahay Dar es Salaam Bank haddaad maaragtay low cost haystay oo dakhli yar ku soo galo Dar es Salaam Bank Dar es Salaam Bank baa barbar kaaga jooga aad iyo aad baa u mahadsantiin Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحل كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غاقا حفيز كاقا إيو غوب تادا شقو فضلا نقال سوحيري نمبر كا قابن 121